gudoomiyaha xisbiga ucud injineer Faisal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, mas'uuliyiinta gobolka Saaxil kuwa degmada Berbera, qaar ka mid ah xisbiyada qaranka ayaa maanta kormeer ku soo maray goobaha laga diiwaan gelinayo dadweynaha ee magaalada Berbera iyo waliba degmo doorashooyin hoos imaada gobolka Saaxil. Waxaana goobahaasi ay marayeen mas'uuliyiintani warbixin uu kaga dhageysteen mas'uuliyiinta komishanka ee deegaamadaasi ay tageen iyo goobaha magaalada Berbera dhexdeedaba maamulay. Kadib markii ay soo dhameysteen kormeerkaasi ayay mas'uuliyiintaasi si wada jir ah ula hadleen warbaahinta iyagoona sheegay iyagoona ugu bishaareeyay shacabka gobolka Saaxil in la kordhin doono muddadii diiwaangelintu ka sii socon lahayd gobolka Saaxil guud ahaan isla markaana goobo kamid ah laga tagi doono arintaasina ay isla garteen komishanka doorashooyinka qaranka waxa kala doonaya kala shaqaysan la feeri shaqayne ee jaamacada keenay ee idii haya qalab yaa ixtiraam nidaam ka ilaashada hadda nidaam ka ilaashada hawl fudud oo socodaysa waxa aad tan waxa weeye inaan diiwaan gelin dad kale sameeyno insha Allah ku xigsiido inaan dad iimaan qabo ilaahay ka baqayaan codkaas inaan insha Allah Faisal Cali Waraabe oo runtii aan u baxnay xaalad kormeer ayna weydiiyeen wasiirada xukuumadda ka soo ah iyo xubno kale oo mas'uuliyiin ah xildhibaano ilaahay mahadii maanta ay tahay gabagabada 4 hore waxa mahadnaqa kibishka sii doona maadaama ay gobolkii markay eegeen baahiyaadkiisii ay loo sameeyeen si dadkii si diiwaangeliyey culayska saaran gobolka iyo degmooyinkiisa waxaan u dhiibayaa maanta waxa weeyaan maalintii afraad oo maalintii ugu dambeysay muxuu ahaayey 4 hore ee noo cayimay waxaan dadka mar labaad mar afraad u diray maalin walba deewaan hili maray noo adeeg kormeer inoo saaxiib u soo baan weeyeynay wixii harsan dadku inay maanta yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan nabadgelyadooda inay ilaashadaan aadka saarta diiwaangelinta oo maanta inta beegsay qaybta labaad oo ah gobolka Saaxiil iyo gobolka Jeex maanta si fiican bay u socotaa dad badan baana doonaya inay isdiiwaangeliyaan waxa dadka ka qabtay inta kale oo dhanayaan gudiga doorashada ee kubay aad u wanaagsan yihiin waxay qalab iyo shaqaalaha ayay way geliyeen waana dadaaleed maanta oo dambeysay laga faa'iideysto inoo taala bishka doorashada ee daranka wana islaayahay iyo qiimka la socda ee tan sportska ee la socda ee xisbiyada ka tirsan oo soo aragnay runtii rag dadaalaya oo wax qiimeynaya ee nolo muuqdeen waan bay noo soo sheegeen waan kan kulliga ku dhawaaqi doonaa agisi guud xisbiyada iyo dawladda way ku qancaday soo jeedintooda waxa kaloo aan jecel lahay sida laynu ku yaqaanay inagu idan nahay gobolka Saaxil si nabadgelyo ah oo soo dhaweyn labaan inta badan komishanka soo dhaweyn jirnay waxa cabad tiina ma aanu arag hal qodob baa jira oo waxa jira gobolka waxa aad u hooseeya xagga wacyigelinta aad bay hooseysay komishankana waxa uu wadaagtay inuu wacyigelinta aad u hooseeyo bulshada aadanka ugu shaqeeyo wacyigelin Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.